هناك سؤال في وحي تحت وربما إن كل كذا جواب تام. ما كيف فكرتي إن الفرع عا قال سو قريبين هو يطهي أما أبا تحي معلم با تحي والد با تحي وعد كنو شحي وضع مضان يروب أمام أمريكا وحد جعل شحي المهاجة إن دي تبرتان وران باد جيسا مساجد كاد مرك قار ورد المطعم اللي قار ورعضا aan laga yaabaa iyadoo qabow iyo baraf dhacayo inaad sii jiido soo jiidid adoo dugsi iyo qur-aan diin la raadinayo, laakiin ma ogtahay inuu ku fakarayo isagu ilmahaas yarka oo waddankan ku dhashay oo luuqadiisa ku hadla oo iskuulkiisa aada oo dhaqankiisa yeeshay inuu isleeyahay hooyo iyo aabbe maxay kaa rabaan? Mary iyo Michael iyo Smith baa iskuulka la aada markay iskuul ka soo laabtaan game bay cayaaraan ama sinimada aadaan, adiguna marka iskuulka ka yimaado cunta afka ugu boobsisa qur-aan ma kula carabta diin jacayl iyo wanaag baa intaad la rabtaa. Wuxuu ku fakarayaa isagu maxay tahay waxaan mataqaana, wuxuu sugayo wuxuu sugayaa haddaan ilaahay hanuun subxaanahu wa tacaala inuu waxyaar madax soo qaado oo nagu ku dhowo. Waana sida in badan dhacda, dad fara badan maanta ilmahoodii guryahay fafadhiyaan, ma dukadaan, qur-aan ma akhriyaan, madarasa ma tagaan, inay aadaanna ma rabaan, waxayna leeyihiin maxay igala maqan tahay aniga, London baa ku noolahay ama Madrid ama Washington ama Canada jooga, maxay tahay qur-aankan laygala doordiya? Yaa daraaddeed baa waxaa dhacda mararka qaarkood marka alla ma qadaree hooyo aabbada iska dhintaan ilmahan hoyaab waladadaaga inta ay bareenna wax yar bay ka hayaan. Waxaa laga yaabaa inuu yaqaan laa ilaaha ila allah, inuu saas u koro, inuu guursado, inuu ilma dhalo. Si ilaahay hanuusha inta uu yaqaano barkeed inuu hanbaraya, inta aad soo bartay haafkeed baraya, inta kale hanbaraya. Waxaad aragtaa maalin kastaale kuwa Yaman ka yimid ama Bangladesh ka yimid ama Turki ka yimid oo ku dhahaya awoowga Muslim ahaan jiray. Wadaadaha markay qaylinayaan leeyihiin war ilmihiina la baxsada, war diin la raadsha, war waddan Muslim geeya ay ka cararayaan. Su'aashii aan ku bilaabo dhahaysay ma ka fakartay in faracaga aan gaal soo gelinin ilaahi maan galay? Wa ficlan wayna dhacday. Soomaaliya hadda joogo oo London ku nool, oo Washington ku nool, oo Minnesota ku nool, oo Canada ku nool, oo dhalinyaro ah oo ku dhahaya diinta shay maxay tahay, oo yaaba keena sharci, laakiin wali cayimaan leenahay, wallahi wali cayimaan leenahay. Cayimadaasoo ah inaa ilmahaaga la inta hartay, waxay dhahayaan caadada waa laqtaay inta hartay in waddan muslim la raadsho ama meeshaanba xoogga la saaro sidii ilmaha dhaqanka loo bari lahaa. Waxaa aad nooga hoos baxday laba shay oo aan aad ugu fashilannay. Midda koowaad waxay tahay annaga wax noo diyaarsanay ma jiranin. Horaan idin dhahay ninka muslimka oo hindigahay markuu waddamadan imaanayo wuxuu og yahay waxa ka soo horreeya, ilaa wuxuu la soo dhaqmay hindus gaal ah, dagaal buu kusoo jiray, dagaalkiibu u tafaxidan yahay. Ethiopiaanka muslimka ahi wuxuu ogyahay wixii cadis aba lagu hayo masaajida looga gubahayay waa diyaarsan yahay. Muslimka Pakistaaniga ahi dhagaha u taagan waxa kaashina ka dhacay ogyahay. Muslim Kenyatiga ahi sidoo kaleeto. Laakiin muslimkan Soomaaliga dhaga weyne annaba uta soconaa nimid, weligeen gaal maana arag, lama dhaqmaynin. Alxamdulilahi waddankeenu waxas ma qabo, laakiinse baddan soo dhexgalnay. Sidaas waxaan u dhacday marka inaanan waxba noo diyaarsanayn oo iskuul ma isa geysanay oo aan soo baraarugnay dadka qaarkood, weli mase baraarugnayn, qaar baa soo baraarugay ayadoo xariifan la kala dhaceen. Ingiriisku ku hadla walaa iskuulka ay star buu kaanay, war iskuullada maxaa ka dambayn? Macalimiintii noo joogtay oo qaarna inta waxwar barteen, qaarna waddanka ka yimaadeenna
ilmaha qur-aanka xoogga la saareen, qur-aanka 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 ilaa ay noo soo baxeen, ma qur-aanka yaqaana, laakiin wax kale u raacsanayn. Oo markuu iskuulkii tagay oo balaayo loo sheegay, usasa difaaci karin, oo si dhaqanka gees ka raac, dhaqankaaga gees ka raac, taas looga badbaado. Marka laba shayba u baahanay, ina xoogga saarama aan soo galnayba oo naga khaldantay, inaan ilmahan barno dhaqanka iyo luuqadda iyo kaljarka soomaalinimada. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun wuxuu yidhi af-soomaali uu diintu ka mid yahay, waa run. Dhaqankii iyo af-soomaaligii iyo akhlaaqdii iyo xijaabkii iyo xushmadii iyo wixii aan ku haysanay af-soomaaliga inta lagumahay. Qodob labaadna wuxuu ahaa qur-aanka inaan xoogga saarnay ilmaha in islaamiga istaari diinta la baro oo aliya rasuul lagu xiro, oo qur-aankii aan xoogga saaraynay weliba wuxuu watay dagaal iyo qacac qacac iyo xifdi aysan ka bixi karin ilmuhu, xifdi aysan ka bixi karin cunugii Ilaahay fahma siiyey oo lala dadaali karo. Haa, laakiin intaan xoogga saarnay i xifdi si qur-aanka i xifdiyo, meesha waxaa ka baxay wixii muhiimka ahaa oo ahayd inuu diinta fahmo, inuu diinta jeclaado. Dagaal baa la dhexdhigay macalinkii iyo ilmihii, macalin xifdisi, dusha ka xifdisi, ku soo celi garac shaydaan saa ugu haynay. Waxaan aragnaa lafaa tooyin ku hayna siyaas ay u dhicin. Marka fakar waxay dhihiin waraabka tabliiq, waxay dhihiin diintu waxay u baahan tahay dadaal iyo fakar dheeraad. Ma ka fakartay inaan faraca gaal soo gelin ilaa hamaagalin? In badan ma idiin sheegay nin Soomaali ah guursaday gabar cadaan, laba ilmaha u dhashay, way isu dhaceen, wuu furay, diinta ka laabatay, malaha asay u samaysatay, allahu yaclam. Kabacdina asaga xanuunsada ugu dhintay, ilmihii markay habar diinta ka laabatay kala laabteen. Kadibna waxay dhaheen markay oday dhintay baa gubayna adaan muslimaan gaalbo. Dhowr bilood baa la isku haystay, hal la gubay, la gubi maayo. Ilmaha aan ku hayno Yurub iyo Amerika aakharna waa la isweydiinaya, ayagana warba u yeela. Maanta ilmahaaga meel aad u carartaa taqaana iyo muslim muslim aad geyso, laakiin ayagoo kuwa idhali doonaan meel aad u carara ma yaqaanaan. Diin aad bartaa taqaana ilmahaaga iyo macalin aad u yeerto, ayagoo berri ma yaqaanaan. Dhaqan iyo dal iyo habaryar iyo ayeeyo iyo owaalad adugu alla ma qadira dabarta ka dhibato, alla ma qadira dabarta ka dhibato barta ugu dambeysayana. Minka rabaa inuu arko dadkii naga soo horreeyay hafiir, waxaa jirtaa East London, walaalay Magaldesh oo lasoo dhoofiya, soo arka xaalka soo warso, shafad bush meelahaas tag yamantay soo warso, maxaa aragteen kan naga soo horreeyay central London tag, wala la kala aqoonin nin gabdhaha carabta iyo kuwa cadaanka. Marka waxaan u baahanahay Soomaaliya dad muslima boqolkiiba boqol, isku afa, isku diina, isku dhaqana, in lala soo dhex galo uma baahni. Wallahi waxaan u baahanahay inaan hawsha hal min taaiba horaan u dhahay arrin waxay u baahan tahay fakar iyo dayaal dheeraad. Haddaan la imaanna ma shaqaynayso. Ilaahay subxanahu wa ta'ala hana xifdiyo.